kulankani oo lagu maamuusayay dhalashada nabigeena sallallahu alayhi wasallam ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ay ku nool magaalada Cape Town iyo dariiqooyinka culimada ahlus sunna ayaa waxa lagu qabtay Mowliidka Xerta Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Celi ee magaalada Cape Town ee wadanka South Africa culimada kala duwan ee kulankani ka qayb galay waxa ay halka ku soo bandhigeen taariikhda nabigeena suuban iyo qasiidooyin aad u fara badan waxaana kulanka intuu socday qadka telefoonka ka qayb qaatay Sheekh Daawud Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Celi oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee cariga wadanka Soomaaliya شكرا لله ما يتبع إلى حين أقول شكرها يشون وأكبر إلى الشكر شكر الوحدة من الأسرة سلام الأسرة صوم الأسرة تدخل الأسرة قراءة القرآن الأسرة مثل خير كسوية كل معروف فدلالات هذه وهو الدو خيرها من أهل يحدي الأسرة qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladda oo la hadlay warbaahinta qaranka markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen qabsoomida kulanka oo sanadkiiba bishan oo kale mar lagu qabto wadanka South Africa raximahullahu ta'ala oo ku sugan xaafadda Belfal gobolka Western Cape ayagoona xafladdaas ay naga soo qayb galeen culamaa wal sunna wal jamaa meel kasta ay joogaan oo ka mid yahay Sheekh Xuseen Sufi Maxamed oo ka yimiday Joburg iyo qowteen oo ah nin jamaacada Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan walaalayaal marka koobaad waxaan salaameynaa culamaa diinka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka soo qayb galeen xafladan aadka u qiimaha badan oo ah Mowliidka Nabiga sallallahu rabbi wa salaamu alayhi waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa ka soo qaban qabayaasha khaasatan jamaacadeena reer Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Umar oo loo yaqaano Sheekh Abdiraxmaan Celi waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa oo salaam ballaaran u direynaa muslimiinta meel kasta oo ay joogaan inta ku faraxsan nabiga dhalashadiisa sallallahu rabbi wa salaamu alayhi kulankan wuxuu soo bilowday bisha Mowliid kowgeedii ilaa marka aan joogno caawa ayuuna khatin noo yahay waan Mowliid mar walba sanad walba waqtigan oo kale aan dhigno nabiga kaleey salaatu wasalaam sanad walbana waxuu noo socdaa bil kaamil ah marka caawa ayaan soo gabagabeynay anagoo ah jamaacada reer Abasha Cabdi ay socotay munaasabadan ayaa waxa halka qasiidooyin kala duwan ku soo bandhigay xirta culimada ahlus sunna guud ahaana waxa ka soo qayb galay culimada diinka ahlus sunna wal jamaa meel walba ay joogan waxaana kulankani oo ah kulankii ugu weynaa oo ay qabtaan culimada diinka ahlus sunna wal jamaa Abdullahi Maxamuud Amiin Abdullahi Qorshe telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada Cape Town wadanka South Africa